كاين كورة واضحة. waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Cascaalad gurmadii hore la soo gaaray ee gaadiid la kala gubay iyo SSC oo sheegtay inay meelo badan ay qabsatay waxaan kala kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysa oo kacdoon siyaasadeed uu ku jiro kadib markii ay mucaaradka ee Soomaaliland ay go'aan ku gaareen inay taageeraan jabhada gacan libaax uu hoggaaminayo oo furan waxaan kala kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka ururka Al-Shabaab lagu la jiro xorriyadda Ceelbuur halka ay marayso iyo inta aan warka ku jirno wixii nagu soo kordho dhamaan waa idin soo gudbin doonaa ee kuma sentin la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad la socotaan anaguna waxaan diyaar u nahay inaan idin soo gudbino wixii xaqiiqo ama wixii soo kordho in mar walba oo aan markaasi xogta aan helno ee barnaamijka waxa ay ula sugan saaxiibka Captain Sirius soo dhawow waxaan rabnaa inaan barnaamijyada soo dhan aan ka hadalno waxaan ku hormaraynaa dagaalka magaalada Lascaanood maadaama dadka ay aad u xiisanayaan SSC qaatoon waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dagaalka maanta gaadiid ay ka guwan ciidamada Soomaaliland in dagaalkii madaficdan wali aan lagu kala bixin oo socdo ee waa dhowahay saaxiib Master Gooni ee maanta ilaa shalay waxa weey dagaal baa ka socda gooja cadeysu ee u dhaxaya argixisada SNM iyo ciidamada xaqoodurka ACC dagaalkii shalay bilowday ilaa maanta uu socdaa ciidamada argixisada SNM waxay isku dayayaan inay furtaan wadada laamiga ah ee xargaga ayay isku dayayaan inay furtaan waayo muddo waxa way ka xinayd si dhaawacooda si degdeg ay ugu qaadaan magaalada Hargeysa ee Burco ay ugu qaadaan sidoo kale saadka uu si fudud ugu soo maro marka weerarka sababta ay shalay u soo qaadeen waxay ahayd inay wadada laamiga banaystaan bay rabeen ciidamada SSC oo waa hore ka qabsadeen inay ka durkiyaan bay rabeen laakiin taa bedelkeeda dhacayo iyagii baa dib loo durjiyay ciidamada Soomaaliland ilaa waxa weeye 10 saldhigna waa laga qabsaday 30 waxa weeye askar fara badan 20 askarina waa meesha waa laga dilay oo 10 ay sargaal la yihiin sidoo kale waxaa laga gubay 10 gaari oo technical baa laga gubay oo midisu isuu u yahay iyo kuwo kale oo dhishikayaala tangi xataa muxuu ahaa inuu ku jiraan sida wararka uu soo gaarayaan aan maqlay hal tangi inuu ku jiro marka waxaa loo geystay muxuu ahaa 10 lama ilaa waana ayaa ciidamada waxa weeye SNM ta loogu dhigay muxuu ahaa aaga maraaga iyo waxa weeye dhanka xaggagaba sidoo kale Soomaaliland waxaa ka jira dhaxdada khilaaf ka jira waxaanu weyn beesha Garxajis oo ah beesha ugu laadheereysan Isaaq ahna waxa weeye nimanka waligood bisaaq u talin jiray inay waxa weeye godotsan yihiin kana biya diidan yihiin sida waxa weeye Muuse Biixi wax u wado haddana maanta waxaa ku soo biiray sida aad warka ku bilowdayba xisbiyada mucaaradka ee beesha u badnaa ayaa ku biiray sida xisbiga Ucid iyo Wadani waa un gali doonaa taas waxaan rabaa in waxa sheegeen SSC qaatumo in baawur dhowr iyo 10 gaaray oo isugu jira waaradiyo iyo baawur kale oo ambalaasa in meedi iyo dhaawacyo lagu qaaday shalay iyo maanta la geeyay Burco taasoo markaasi sheegayaan in dadku dad fara badan ay dhimasho iyo dhaawac ay isugu jiro ee markaasi meedid la geeyay Burco Muuse Biixi oo ku sugan yahay magaalada Burco ayadoo meedidkii dhaawacyada soo gaarayna oo san booqanin taas waxay ka dhigan tahay Muuse Biixi inuu san dan ka lahayn dadka dhamaanaya gooja cadde ee Soomaaliland markaas laga soo dilayo inuu wax tan ka lahayn ka dhigan tahay Soomaa Muuse Biixi wuxuu arkaa askartan ee Soomaaliland u dagaalamaysa isaga inuu sii joogo u dagaalamaysa dadba uma arko wuxuu u arkaa muxuu ahaa dad iska dhamaanaya muxuu arkaa xayawaan camal buu arkaa ilaa hadda waxa weeye askarta gooja cadde laga laayay Soomaaliland ilaa hadda muusan soo booqanin salaan ugu muu tagin Muuse waxaad moodaa waxa weeye nin marba marka ka dambaysa qalbigiisa waxa uu sii adkaanayo oo macagagnimada ay ku sii badanaysaad moodaa dadka waxa weeye dhaxda degan tuulooyinka degan sawirro waxa laga helayaa iyo muuqaalo qarsoon baa laga helayaa oo ilaa maanta ilaa shalay ilaa xalay wadada waxa weeye Burco isku xidha muxuu ahaa Sol SSC isku xidha kala go'o waxa weeye baa Lascaanood isku xidha kala go'o ma lahayn baawurtu waxa weeye sanka isku yeen waaradada ambalaasyada basaska inta dhaawac wala daldalaya imid baa la daldalaya ma fahant waa maasada Captain Sirius ciidamada hor la soo gaaray SSC oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagu jiro ciidamada maxalliga Soomaaliland waliba waxa sheegay saraakiisha inay ku faraxsan yihiin in dagaalka Lascaanood uu ka socdo ayaguna markaas halganka ay ka qayb gali doonaan ciidamadani waxay ka kala yimaadeen leeyahay deegaanada SSC waxayna hadda soo gaareen oo waliba jeedo hore dagaalka ay gali rabaan ayaa Lascaanood soo galay marka gurmadiidan faraxa badan ee SSC ay ku soo gureysa Lascaanood iyo horumarka oo yar oo gooji cadde ciidamada Soomaaliland laga bixilaya taas maxay ka dhigan tahay hadda wixii ka horreeyay SSC waxa weeye maysan go'aansan inay waxa weeye gooji cadde ka saarto nimankan SNM Muuse Biixi u dagaalamaya inay ka saarto maysan go'aansan laakiin wixii hadda ka horreeyay waxaan ogeyn muxuu ahaa doorka iyo indhaha waxa weeye bulshada SSC in magaalada Lascaanood lagu garaacay shalay waxaanu yiri Maxamed Xweynaha iyo golahiiba inay Lascaanood ka bixeen iyo cuqaashi si loo yareeyo khasaaraha iyo waxa weeye hal doorka 24 saac argixisada SNM ay ku beegsanayso magaalada Lascaanood
marka in sidoo kale waxa barbar socda bixitaanka hal doorka laga saaray magaalada madaxda ay ka baxday xagan iyo waxa u bixin degmada gabadhe u guureen waxa daba socda gurmadkan gurmad isaga yimid meelo kala duwan sida Woodward ee Baran meelo badan ila Putin ka yimid marka maanta waxa hadlay madaxweyne ku xigeenka ee ACC ba hadlay Dr. Maxamed Cabdi ba hadlayay wuxuu yiri waa diyaar garow ugu dambeeyay waxaana wacad ku maray yiri inaan gooj cad ka saaro ciidamada Soomaaliland ee ku sugan arrimanka argixisada inaan ka saaro ayaanu go'aan ku gaarnay u dhaad marka awl diyaar garow uu jiray laakiin diyaar garowgi waxa way hadda uu soo gabagabay taawashaysiga diyaar garow uu dambeeyay ayay ACC ku jirtaa caawa ilaa bari dambe waxa filano waa weerar waxa way saf balaaran hal mar waxa way sidii daadka lagu yaacayaa muxuu ahaa godkan gooj cad mardamba waxa weey la isku ma isticmaali doona madaafiic dam kaptan siri soo maasan tahay in magaalada Lascaanood muddo 8 bilood ah ay dagaal ka socdaa in wax isbeddel la muuqdan hadda ma keen ilaa ay dad 2000 ay gareen ku dhinteen ilaa 6700 dad ku dhawn ay ku dhaawacmeen arimaha soo dhan waxay keenayaan dad isfahmi la oo markaasi ku heshiin la aqaabki markaasi la wada noolaha ilaahay umad Soomaalida kala qaboojiyo dagaaladan ilaahay ha naga dhammeeyo amiin in waxaan ugu gudbeynaa dhanka ay konfurta Soomaaliya waxaan rabnaa in dagaaladu waxay ka socdaan Eelbuur ayaa lagu sii wajahayay dhankan iyo waxa waa dagaal ka socdo oo markaasi ciidamada dawladda la wareegay waxay ku sii wajahayeen Eelbuur kuwa kale dhanka ay dhismareeba ka soo baxeen ayaguna xishigan 40 km u jiraan Eelbuur kuwa kale Eeldheer ay ka baxeen oo hadda Eeldheer ay ka sii baxaan waxaan la wareegay Cuusweyne oo meel yiraahdo waxaan ku sii wajahayeen Galhareeri waxay ka dhigan tahay in ururka Al-Shabaab hoodkii lagala dagaalamayo isla markaana meelo badan laga qabsaday oo ragii xilwanaada ee Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwan inay jiid hore dagaalka ay ku jiraan sida xilwan Xadoole xilwan Jacfar xilwan Yasiin Farey iyo rag kale oo maxal yiraahda oo siyaasiin ah markaasi jiidaha hore dagaalka ay ku jiraan taas markaa waxay ka dhigan tahay in shabaab la isku xoreyn doono shacabka Eelbuur ku sugnaana waxaa la yiraahdaa way ka qaxeen oo waxaa la yiraahdaa qaxa shabaabkuna ka daba qaxeen micnaha maxay kula tahay markaa haddii shacabka ay qaxeen shabaabna ka daba qaxeen jugjug meesha aad joogso maahan marba wax soo kordhinaysa ma laha horta muxuu ahaay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkan waxaa mooda inay ka go'an tahay inuu soo ciribtiro inuu ciribtiro ururka argixisada Al-Shabaab inuu ciribtiro waayo wuxuu yiri magaalada Dhuusamareeb dib uga ma noqonayo anoon ururka Al-Shabaab ciribtirin maanta u dambeysa waxaan daawanayna isaga janannada ciidamada waxa way qariiradii iyo waxa way maabki dejinaya lagula dagaalamayaa Al-Shabaab waxaan ognahay ciidamada dowladda federaalka inay horumar waaweyn ka sameeyeen oo ay qabsadeen degmada Wadxo oo waxa way 60 km u jirta magaalada Eelbuur marka Al-Shabaab godkoodi ba biyo ugu galay godkoodi ayaa biyo ugu galay waxaad moodaa ciidamada dawladda inay ku dhanqbayaan soo ku galay hadan loo galay sidee ku garan marka waa muxuu ah shacabka iska qaxay shacabku waxay wax dhibaatooyin hadda ka hor waxa way dhacay baa jira hadda wixii ka horreeyay dawladdu shabaab intay tuulooyinka degmooyinka ka xoreeyso ayay dib uga bixi jirtay marka shakhsiyaadkii waxa way bulshada indhaha u ahaa ee dawladda isbirbar taagay ee fagaarooyinka ka hadlay ee yiri Al-Shabaab la la dagaalamo dib ay Al-Shabaab u laayeen marka dadka shacabka ah waa gartooda waxa way arintaasi waxa way dib uga baqayaan laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo ballan qaaday wuxuu yiri taasoo kale mar dambe dib uma dhici doonto Al-Shabaab tuulo kasta iyo degmo kasta waa sida loogu xoreeyay ciidamada la dejinaya maamul baa loo dhisayaa maamulka wuxuu yiri xanaanadiisii mushaarkiisa meel la saarahaya marka Al-Shabaab teeda kale dawladdu inay la dagaasho inay ka go'to wax ku gartaa doorkan AMISOM lama socdo waa ciidamada xoogga dalka kaliya wey teeda kale ciidamadu intay wadooyinka baawurta iyo tuulooyinka kaga tageen bay hoodka kula dagaalamayaan ma fahantay marka taasa ku cadaynaysa in maanta waxa way madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu wax way mudnaanta koobaad uu seenay la dagaalanka Al-Shabaab ta labaad la dagaalanka Al-Shabaab ta saddexaad la dagaalanka Al-Shabaab marka wixii ka dambeeyay way arrimihii kale ee waxqabadkii iyo adeegyada kale dowladda waa wixii saddexdaa jeer ka dambeeyaan ka dhigan uu yiri mudnaanta waa sax waa maasan tahay kapten Sirius dagaalkan ururka Al-Shabaab lagu jiro wadaba dheeraaday muddo fara badan ayaa dowladda walba imaadeen oo marba waxba isku dayaysay laakiin Xasan Maxamuud oo waxa u maleysa inuu soo jeestay inkastoo dowladdiisa lagu eedeeyay corruption iyo waxyaabo kale asaguna afkiisa uu ka sheegay in maxaa la yiraahda corruptionkan uu la dagaalami doono Shabaabkan uu la dagaalami doono waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso inkastoo xalay ay weerar ka geysteen magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Kaxda Shabaab kuma u maleysaa in kusoo dabamarayaan markaad meelo kale aad kula dagaalamayso in magaalada Muqdisho dhexdooda ay ku jiraan maya Shabaabku waa ciidamada adduunka la mid yihiin yacni waa dad dhaqan dad bay leeyihiin shabaab hadda dowladdu markay weerarkan ay ku qaaday qaraxyadii ay magaalada Muqdisho ka fulin jireen iyo magaalooyin kale way yaraadeen marka waxa weeye inta waxa weeye dowladdu dhan ka cadaabayso kansha ay waxa weeye magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale intay ugu soo dabamaraan ay waxa weeye shacabku ku dhagraan oo qaraxyo ay ku sameeyaan ma helayaan dowladdu way mashquulisay marka ilamaha waxas waa hal iyo laba way dhici karaan laakiin sida hore ma aha
أن ويل بجاجلة أي لوجود لي ما أنت مقال المقدشة أن جرهان أن دكان كعرفات هل كاسو مركز لين أسكري أو كوخص بي إنه العقلان كو قادة ويل كان أوديدة كده بنا وحبت كل فتي هذا وحل شيء علم الدولة عندك أقصدين جرهان علم البوليس كا مركز كيان سلقة دم ذي يخشيت أن دلك بجاجلة ده سؤال عبطي ما أنا ما دحت سؤال جنستي أنت أنا مركز أيده شو دب مكانيس arintan waa dib oo ayaami hore aad u socotay laakiin bari aan damay waxaad mooday dawladdu inay xakamaysad moodaysay laakiin halaan ku sheego in gooniyo dadkan bajaajleeda magaalada muqdisho ku nool waa dad dagaal askarta wax way checkpoint xidhay control xidhay oo aan in loo soo dhawaado ogolayn waayo alshaab ku qaraxayna waxay ku qaranamay isticmaalaan waa bajaaj waxaad arkaysaa askari istaag la oo joogsale oo bajaaj waxa way lagu sheelareen xam xam lagu sheelareen arkaysaa marka bajaajta lagu sheelareen askari lagu qoqinayo inuu qarax saaray muxuu ku yaamin marka dadkani markii la toogta kadib waxay dhahayaan askarigan waxa way lacag way weydiistay qaar farabadan waxa jirta askarta naftooda u baqdo lacag baada aan weydiisana dalawarada marka dadka dalawarada ha digtoonaadaan askartan ay waxa way gaariga ku sheelareynayaan ama bajaaj ku sheelareynayaan ay la ciyaarayaan ha ka digtoonaadaan askartu waxa way cabsideeda farabadan qof kasto dhaqaaqay inuu ku qarxinayo u haystaan serious aad imaada arkin ana magaalada muqdisho aan laga qaaday alboorka agtiisa een maashii ila shirkada sahal aan bajaaj ka raac markaas aan wax xamrooyno u socdaa jidka lay galay een hadda goor markaas aan nin askari oo jira Soomaali ah ayaa qoray daaqada nagu soo dhiibay markaas wuxuu yiri waxaan ku ridaa xabad nagu ma ridina dhor maro noo baacay sax noqdo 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 ninka bajaajka wadan oo ku siin dhacdeenaya marka ninka fiiri maalinka ha waxyaaba inta badan keen halista waa taas waxaan ku yirnay anigu waan ka degaya hadii ninkan aad qoriga mar walba daqada kasoo dhiibay saa ku sii socoto ha booyad ciidankii ku buufsan yahay oo markaas wuxuu wataa oo isheegay biyo lagu wada san dareemay waa booyad ciidamada biyo qaadi saa oo wardiinay marka shirku ka saarayaan istaaga naxalayda dhala hooyadii wasa istaaga iga istaaga ugu haya marka bajajleey far badan meesha marayso laakiin anaga ugu dhow saasoo marka qoro nagu baacinaa marka bajajleed waa run een xataa askarta waxaan arag mar qaar ayuu la dagaalamay dhahay een shati kaad iyo waxa leysan marka la yiraahdo ayuu askarta caaynay ameen galay ninka maalinka na maalinka aynaad ceesh si cuntaa qorayde haduu askari ah wax way askarta qaarna xabada ku riila ka hor Soomaali matee ninka dalawarka bajaajilaha naftaadu halis geliyay ha askarta ma naxaan diwaanka dhalinyaradana ma naxaan marka Muqdisho waxa la yiraa waxa jir waxa la yiraa iska dhicis saxa inaad isku jibinin soo qoro wata waxa la daa wariyaha hooyada oo saga furkan ka jibina hada dhii weesid waxa biya ka dhacay maqalaysay biyo biyo biya ka dhacay macnaheedu fulaya tahay dad qof kasta dhicin weesid sax marka waa la yaabnay waa maasan da kabta serious een barnaamijka aan ugu dheeraday een waxaan ka codsanayaa mar labaad ay markii waad mar saddexaad ba een follow iyo subscribe iyo like dhanka Facebook iyo YouTube kana soo dhacdan tan kulanteen dambe waxa salaan waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.